marka koowaad waxaan kula kulannay inaad tahay gabar soomaaliyeed, annagu isku dhiignahay genetics, isku dadnahay. Marka dadka jaaliyada jooga soomaaliyeed halkan deganna ay dhib iyo walwal uu soo galo, dadka ugu horreeya lala kulmo oo lasoo doonto inaad noqoto wey sababto aqoonyaha baa tahay. Sababahan kula kulmay ma aha keliya in aanu ku weydiino xalka soomaalida iyo dhibaatooyinka soomaalida haysta, laakiin inaan u aragnay sida warbixinna iyo qoraalna loogu soo diray inaad qayb ka tahay sida la sheegay dhibaatooyinka soomaalida ee dalkan oo qoraallo aad soo qorto. walaalow negative mar walba wax kama qoro, laakiin muhiimadu waxa weeye waxaan qoro ma akhridaan. Miyaysan ahaan lahayn inaad af soomaali ku qorto aad u sheegto soomaalida inay wax khalad tahay intaad norwegian ku qori lahayd oo milyana dad ay akhrisan lahayd? soomaalidu waxaan way ogtahay, gabadhuna aniga iga qor markay lahayd may lahayn aniga icay. siyaasad baad sheegtay dad golaha deegaanka ku jira siyaasadda soomaalida ugu jira, waxqabadkooda say u aragtaa horta? xasana wax badan baa jira oon halkan ka sheegi karin, wax badanaan ogahayna way jiraan ayna shicibka soomaaliyeed ogeyn oo runtii aan ka gubtaa. mudaharaad bay soomaalidu maalin dhawaysa sameeyeen, jaraa'idka norwegigaan akhriyay, jaraa'idaan ku arkay male, tvgaan eegay, tv aan ku arkay male. sugaysaan arkoogay tv suga? of course, habeenka markaan soo fadhiistay nii hadkan sugay in lagu soo taayo soomaalidu inay mudaharaad. markay ammaal wacdo oo soomaalida arrinteeda laga hadlayo waa soo ordaan, laakiin wixii danta guud oo soomaalida dhibkeeda ah ma jecla. eeg cuqdada iyo shaki bay qabaan. soomaalidu waxay leeyihiin dad aqoonyahan ah, dhakhaatiir bay leeyihiin, psychology bay leeyihiin, students bay leeyihiin, jaamacadaha ka buuxaan. 2016 tirada ugu badan ee soomaalida jaamacadaha gala aad bay u badan yihiin sida la sheegay, oo gabdho u badan weliba kula mid ah. kuwaas maysan ammaan kaaga baahnayn? absolutely way ka baahan yihiin. everyday waan maalin kasta oon qof soomaalida wax wanaagsan sameeya arka waana maala, laakiin anigu soomaaliya qura kuwa mashquulsan qof kasto bilowaadna wax wanaagsan sameeya waan jeclayn aan ammaano. wallahi waxaa lay keenay warqada intaas isku jira oo gabadh ayay keentay soomaaliyeed ogtay ammaalay waxbaan qoraabaa tira daacad baan ahay waxaan qor waana ka diiday. waxaan u diiday arrintaas waxay ku saabsanayd masaajid soomaalidu leedo tawfiiq la yidhahdo isla ku yaalla. gabadhaas ay sheegtay nin dalkan waxaa soomaalida labada qof ay ugu necab yihiin dalkan soomaalida sida la sheego, wasiiraddan qaxootiga dalka Norway iyo Amaal Aadan. wallaahi waa iyaga u taallaa wejiga adig kugu imaanaa. aniga waxaad igu timataa saad weligay igu imanayso.